salaadinta dhaqanka oo kamida hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa xukuumadda Soomaaliland ku dhaliilay deeqaha mucaawimada ah ee soo gaaray gobolka Awdal in aanay si siman ugu qaybin deegaanada ay saameynta ballaadhan ku yeelatay duufaanadii sagar ee ku dhufatay gobolka Awdal. Salaadinta dhaqanka oo hadalladooda sii wata ayaa fariin adag u diray qurbajoogta iyo qulqulcho ay ka soo jeedeen iyagoo ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan sidii ay dadkaasi u caawin lahaayeen. Iyadaa hoggaamisa hay'ad iyo wax kasta wixii dalka yimaada waana waajib inay hoggaamisaa waa inay cadaalad ku hoggaamisaa. Waxaanu haynaa inaan weli muddo bil ay la marayaa dhimashada labaad meesha ay ka dhacday ee degmada Baki, gaar ahaan bariga Baki, inaan cid isdul taagin lana tegin. Beer iyo bar iyo dad inta intaba midnaba. Waxaan markaa codsanaynaa in la simo dadka, taasi waxa ku jeedaa dowladda maanta dalka ka talisa. Waxaa jirta lacag kale oo laga soo diray Muqdisho xildhibaanada qaranka ee Muqdisho soo direen $22,000 waxay gashay gacanta Sayliici. Ilaa haddana ma ogin cid wax loogu qabtay. Marka waxaanu leenahay dadka ha loo garsooro, taa lafteedana waxaanu doonaynaa warbixin cad in laga helay in dadkii loo soo diray baan ka mid nahay oo dadkani ka mid yahay. Saddexda meelood ee odayga ugu horreeyay tilmaamay meel dhimasho dad iyo khasaare buu ka jiraa, meel dhimasho xoolaad iyo dhimasho dad baa ka jira, meelna khasaare tii ugu xumayd baa ka jirta. Saddexdan meelood meel ka mid aan joogay anigu waa meesha xariirad la yidhaahdo, meeshaa dhimasho dad kama jirto, dhimasho khasaare dhuleedna kama jiro, laakiin dhimasho xoolaad baa ka jirta. Ciddii u maqan dadka dhulkaa la soo sheegay deggan ee Ilaahay sidaa u gartay u rogay, ciddii u maqnaydahay sidaad ugu soo gurmad lahayd eed u gargaari lahayd, Ilaahay baa horta gurmad leh, sidaad u gargaari lahayd eed ugu soo gurmad lahayd ayaa meesha taalla. Maanta hantidiina way dhaaftay, dadna wuu dhintay. Waxa weeye waxaan leenahay dadka intaa maaragtaa ragga halkaa joogeed arkasaan cidday ka socdaan nin walba wuu garanayaa ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga meel kastoo la joogo. War dadkaa waxaan leenahay ha la soo caawiyo. 500 qoys oo dib u dejin loo sameynayo sheekan ku hayna oo libaaxla yaaldee wax duufaan ina kuma dhicin. taa waa diidannahay oo yacni waxa dib u dejin loo sameeyaa dad duuyo iyo dhul waxulaaba ka baxaydii ama dhimasha timidii lixiba la geedu xaadhatee gurmadkii hore raashinka iyo waxyaalaha ay dee dhulkaabu yar wada taataabtay. Laakiin beerihii gurmad lagama gelin, duuyadiina gurmad lagama gelin. Waxaan leenahay waar sidii beerahana loo caymin lahaa ee loogu gurman lahaa, duuyadiina looga gurman lahaa. Waxaan leenahay codka iyagaasi markuu idin soo gaaro nimba meelu joogaba gurmad dhiishaha isaga soo dhigo kol gobolka dhubasheer lagu yimaadiiyo, kol cid loo soo dirsadi iyo kol baca inay tahayba waxaan faraynaa Muuse Biixina adeer kursigii waa la kala helay, adaa helay mucaarid ma jiro, muxaafid meel la yidhaahdaana ma jiro, dadkaada u wada madaxa dee cadaalad wax ugu qaybi. Haddaba dadkani ay saameynta ku yeelatay duufaanta sagar ayaa ah kuwa sugaya bulshada ka soo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliland. Waayaan Badal Maxamed Barkhad, Televishinka Caalamiga ee Badda Cas TV, magaalada Boorama.